كحنو بدا عستو واني فور تي في gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tagwajala dhuux Cali Aqli oo weheliyay agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Tagwajala Dr. Umar Cabdi Guuleede ayaa saaka subaxnimadii hore wacyigelin la xidhiidha cudurka coronaviruska ka bilaabay dugsiyada waxbarashada ee degmada ganacsiyadka Wajale mas'uuliyiintan ayaa ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan goobaha dadku ku badan yihiin isla markaasina foojignaan dheeraad ay sameeyaan sidoo kale mas'uuliyiintan ayaa ardayda xusuusiyay inay inta badan iska ilaaliyaan goobaha ay dadku ku badan yihiin sida goobaha lagu ciyaaro kubadda iyo goobaha majlisada ay dadku isugu yimaadaan sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tagwajala dhuux Cali Aqli oo hadalkeeda sii wadataa ayaa wax gabi ahaanba ay fasaxday dugsiyada waxbarashada ee dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba iyadoo xustay in la raacayo war saxaafadeedkii ay soo saartay guddida kahortaga cudurka coronaviruska kaasoo gabi ahaanba fasaxday dugsiyada waxbarashada ee Somaliland mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalkaas kaga kala dambeeyay ayaa yidhi sida tan inaga iyo ummadda Nabi Maxamed waxa weeye xanuunka horta siyaabiyay inoo sheegay baa lagu kala qaadaa laysagana badbaadin hadii la haydaado marka waxaan leeyahay laynisha ee maanta laga bilaabo hadii la haydaado waxa iskuulka laga maqnaanaya 4 toddobaad todobaad ayaa la maqnaanaya waa bil ayaa iskuulka laga maqnaanayaa oo berri ka bilaabanto sababta loo fasaxayaa waxa weeye goobaha la isugu yimaado ee iskuulada madaariista meelaha kale suuqyada ayaa buuqaas la diiday dayrisku sheegay diinta islaamkuna sheegtay xadiisku wuxuu sheegayaa midkiin marka uu hindhiso ha ku yareeyo amba maro masar amba safti gacantu waa halka noqon maysa halkaasay noqonaysa soo qodob ma aha waxaa lagu kala qaadayaa neefsiga inuu dhiso ma aha qof xanuun qaba haddii uu qufaco amba uu hundhiso qofka kale u dhow xanuunku wuu gudbayaa soo taa laguma kala qaado soo neefsiga ma aha jeermisku hawadu socdaa hawada markuu qofka afkiisa ka soo baxo hal mitir wixii ka yar qofka u taagan sida ninkanaan isku jira dhakhtarka wixii waa soo koobmayaa qofnadaafadood lagu dadaalo waxaan waa cudur allah inagu keenay ilaahay inagu sabanno waa inu noloshuba mar walba cudurada ilaahay dadku eega xulba si dadku isku noqdaan ama ay usabaan dadkana nadaafadda in lagu dadaalo intaa wix qofkii isbaarka calaamadahana inuu tago cisbitaalada ugu dhow geesta kale qaar ka mid a macalimiinta wax ka bara dugsiyada waxbarashada ee degmada Tagwajale ayaa saaka munaasibad u sameeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tagwajale dhuux Cali Aqli taasi oo u dhowaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tagwajale u soo magacaabay gudoonka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska macalimiinta ayaa xusay in gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Tagwajale dhuux Cali Aqli ay tahay mas-uul firfircoon isla markaasina ka soo bixi kara xilka loo magacaabay khadir cabdi cabdillaahi telefishinka caalamiga ee badda cas 24 tv degmo ganacsiyeedka Wajale